saaka waxa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhawaada oo laga keenay dalka Liibiya kuwaas oo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dibka ay ka cararayeen laakiin dib ka badan kala kulmay meeshay tageen waxana u maleynaa inay yihiin qoboro tahriib hadda waraysataan ayaga qoboradii ah dawladda federaalka Soomaaliya sida ogtihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee wadamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo hawshan hawl socotay waa qayb ka mid ah last sanooyinka la soo dhaafay Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshan bishii la soo dhaafay madaxweynaheena wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelino hadda waa racaan waa raci ugu horreeya intii maaragtay COVID ku dhacay dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii ilaahay idmo idinkana aad aan u mahadsantihiin soo dhaweyntiinna laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqeyno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhalinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda waddankaaga meel ka mudan ma jirto aad aan u mahadsantiin waxaan rabnaa 97 la keenay maanta soomaa 97 la keenay sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino hay'adihii ka qayb qaatay hay'adaha dawladda ma ahan hay'adihii kaloo ka qayb qaatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan midowga Yurub